dowladda soomaaliya ayaa ka dalbatay midooda afrika in dib loo dhigo bixitaanka afar unoo askari oo la qorsheenayay in dalka ay ka maxaan dhammaadka bisha juun iyadoo sababta lagu sheegay inuu jiro walaac camni oo laga qabo in meelaha ay banneeyaan ay la wareegaan kooxda al-shabaab wakaalada wararka ee ritrs ayaa heshay nuqul ka mid ah warqad ay dowlada War soomaaliya u dirtay bishii hore guddoomiyaha golaha amniga ee nabadday midowda afrika taasi o ay ku sheegtay inaysan u diyaarsanayn buuxinta saldhigyada ay banaynayaan ciidamada atmis dowladdu waxay horay ugu talagelisay qiimeyn wada jirah in lagu sameeyo wakhtiga bixidta ciidamada midowda afrika iyadoo lagu salaynayo diyaargarowga ciidamada soomaaliya ee xaaladda jirta golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaana ka digay in haddii si deg dega atmis looga saara dalka ay keeni karto maqnaasho dhanka amniga ah midowda afrika iyo maraykanka oo ah maalgeliyaasha ugu sareeya ciidamada midowda afrika ee soomaaliya ayaa isku dayeyay in la dhimo howlgalka atmis sababa la xiriira walaac ku saabsan maalgelinta muddada fog sida diblomaasiyiinta magacyadooda la qariyay ay u sheegeen wakaalada wararka ee reiters wadaxaajoodyada ku saabsan bixitaanka atmis waxay ahaayeen kuwa socday muddo sannado ah iyadoo au da markii hore ay dabada ka riixaysay in la helo jedwal go'aankigaarisa oo ah go-aan ka duwan kan ay dowladda soomaaliya doonayso xiisadda ka dhalatay heshiiska badda ee somalilan ayaa keeni kara in etoobiya ay kala baxdo soomaaliya ciidamadeeda ka jooga oo aad u fara badan kuwaasoo ka badan dalalka kale taasoo iyadana caqabad ku ah dowladda soomaaliya maadaama aysan u diyaarsanayn buuxinta goobaha ay joogaan ciidamada shisheeye maxamed al amiin suyuuf oo ah wakiilka midowda afrika ee soomaaliya ahna madaxa atimis ayaa sheegay inaysan jirin waqhti go-an oo lagu soo gabagabeynayo wadaxaajoodyada balse dhammaan dhinacyada ay ka go-an tahay heshiis ay gacan ka geysanayaan in la helo nabad iyo ammaan waara lagana hortago in la lumiyo guulihii laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxda al-shabaab atmis ayaa horay laba jeeroo hore askarteeda uga saartay soomaaliya iyadoo la filayo in diceembar sanadka ay dhammaystirto bixitaankeeda saraakiil ka tirsan waaxda daafaca maraykanka ayaa horay u sheegay in al-shabaab ee dib ula wareegaysa meelaha laga saareeyey bartamaha dalka intii uu socday dagaalkii labadii saneee xafiiska uu joogay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxmuud waxaana warkaasi beeniyey la taliyaha amniga ee madaxweynaha xuseen macalin او قمي هان بوركا سيكو تلمامي وحكا مجران انا اسم حمد صومن ايه شبايل تي في انترنت <متحدث> بلاس واذيك اي معاميشو <متحدث> كهي لكران انترنت فايبر اه او حواري سويا هاي لبعطان ميغا بير سكن اينا لا سعودان رسيف رأي كجران انكبضان افر كون او كنال يبقو لال دقيقة ده اه كو هاد البلاجة